kulanti haboon daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warkeegii habeenkii caawa oo arbaca ay soo galayso qodobada warka caawa ugu dooroona waxa ay kala yihiin ururka ay ku buhoobeen dadka baahida gaarka leh ayaa waxa hadda ay ku hawlan yihiin wacyigelin kala duwan oo lagu xoojinayo daryeelka dadka baahida gaarka leh dowladda koonfur afrikana waxa ay sheegaysaa in ay taabacsan tahay dalka maroc in ay martigeliso koobka adduunka ee 2026 kuwaasna wadayaal waxay yihiin wararka caawa ugu dooroon iminkana waxaad ku soo dhowaataan warkeegii oo faahfaahsan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudan ismaaciil cumar geelle ayaa waxaa xalay uu ku soo laamay dalka kadib markii uu ka qayb qaatay shirkii 29aad ee dalalka jaamacadda carabtu ay iskugu yimaadeen kaasoo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo dahraan oo ay ku kulmeen hogaamiyeyaasha iyo madaxda dalalka jaamacadda carabta shirkaasi ayaa waxaa lagu soo qaaday ee xoojinta ee qadiyada falastiiniyiinta iyo sidoo kale ka xog waranka dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalalka carbeed sida liibiya suuriya iyo sidoo kale dalka yaban madaxweynaha jamhuuriyadda markii uu soo cagadhigtay garoonka caalamiga ee dayuuradaha ee caasimada jabuuti waxaa si diran usoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil maxamed iyo qaar ka mid a xubnaha xukuumadda saraakiil sare oo iskugu jir rayid iyo militarina waa ay ka qayb qaateen soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda intii uu ku sugnaa madaxweynaha jamhuuriyadd dalkaasi sacuudiga ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda bandhiga militari oo ay ka qayb galeen 24 dal oo ka mid a dalalka jaamacadda carabta iyo dalalka xulafada la-ah kaasoo ka dhacay deegaanka ra-asal kheyr lagu magacaabo iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu u joogay munaasabad hararkaasi haddaanu ka imana daawadayaal guddoonka baarlamaanka jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa uu ka wargelinayaa dadweynaha reer jabuuti in kalfadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka hadda lasoo doortay ahaa inuu qabsado maalinta khamiista ee 19-ka afril loo riixay oo la qaban doono 23-ka afril ee sanadkan wararka kale ee dalka haddii aan u imanaa haddaba daawadayaal wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta ayaa waxa uu maanta guddoomiyey munaasabad ballaadhan oo lagu soo xidhay tababar u socday qaar ka mid a cutubyada ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda jabuuti munaasabadaasi ayaa waxa ay ka qabsoontay xarunta ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka dooraale ee duleedka caasimada jabuuti tababarada aasi tababarkaas waxa qaybaha kala duwan ay ahaayeen mid ay ka qayb galeen cutubyo ciidankaasi ilaalada xeebaha iyadoo munaasabadda lagu soo xiray tababarkaasi ay ka qayb qaateen saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee jabuuti sidoo kale madaxa amniga qaranka mudane xasan saciid khayre iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha kolonel wacays cumar boqore tababarkan ayaa waxa uu yahay uu qayb ka yahay xoojinta howlgallada kala duwan ee ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda jabuuti taasoo xukuumaddu ay meel maraysay istaraatiijiyad lagu xoojinayo howlgallada kala duwan ee ciidankaasi ilaalada xeebaha ay ka hayaan dalka taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha kolonel wacays cumar boqore oo halkaasi khudbad ka jeediyay ugu horeyn ayaa waxa uu ka warramay tababarkaasi ahmiyadda uu u leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda jabuuti hadalkii taliyaha ciidankaasi ilaalada xeebaha waxay noo soo eegay weliye khadar cabdilaah c'est avec un grand plaisir que je tiens à vous accueillir pour cette cérémonie farxad gaar ah oo sharaf ku waran tahay ayay dhabti ii tahay in maanta aan idinku soo dhaweeyo munaasabaddan aan ku soo gabagabaynayno tababarkan xubnaha ka tirsan ilaalada xeebaha oo aan idinka mahadcelinayo ka qaybgelkeena munaasabadda hay-addeennu mar waliba waxay ku sii raad joogtaa ujeeddooyinka ku aadan in la xoojiyo tababarrada sida madax bannaan oo tayadoodu aada u sarrayso oo aan uga gol leenahay in aynu ku xoojinno awoodda waxqabad ee ciidankeenna iyo inaynu sida ugu habboon ay u gutaan waajibkooga shaqo ee loo igmay waxaa xusid mudan in tababarkan lagu qaatay dalka gudihiisa iyo in aqoontooda ay ka bixinayeen khabiro reer jabuutiya taasi oo muujinaysa dhiiranaanta ku wajahan in hay-addu iminka gaadhay in si madax bannaan uga shaqayso xoojinta tababarrada tababaradani waxay iskugu jiraan qaybo badan oo ku wajahan waaxda aasaaska ee farsamooyinka difaaca maaraynta guud ee wadidda doonyaha iyo amuuro kale oo ku lug leh shaqada uu qaranku inoo igmay
tababarada ayaa ah kuwo joogta ah oo soo bilaabtay muddo 6 sano laga joogo maanta kuwaas oo mar waliba aan ugu talagalay inaan ku xoojino awooda hawlkarnimo ee ciidankeena waxaan jecelahay in aan u mahadceliyo maxamed cali marmaawo iyo maxamed taas xasan oo labaduba ah khabiirada reer jabuuti oo door muhiim ah ka qaatay hirgelinta haboon ee tababarkan waxaan jecelahay inaan hambalyeeyo dhalinyarada ka faa'iideystay tababarka oo aan u soo jeediyo in sida ugu wanaagsan uga faa'iideystaan ugana faa'iideeyaan shaqadooda tababarkan la siiyay wasiirka qalabaynta mudane maxamed abdul qadir muuse xalen oo halkaasii isaguna khudbad ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in xukuumadu ay meel maraysay istaraatiijiyad lagu xoojinayo waxqabadka ciidanka ilaalada xeebaha iyadoo loo marayo xagga tababarka wariye khadar cabdillaahi ayaa mar kale inoo soo eegay hadalkii wasiirka c'est avec fierté que j'observe les progrès remarquables accomplis par la garde côte djiboutienne farhad gar ah ayay maanta ii tahay in aan gudoomiyo munaasabadan aan ku soo gabagabeynayno tababarkan qaybaha kala duwan ah ee uu soo qaban qaabiyay ciidanka ilaalada xeebaha kaas oo loogu talagalay xubnaha kala duwan ee qaybta ka hay'adani ilaalada xeebaha ah waxaan soo dhaweynayaa horumarka dhinacyada badan ah ee ciidanka ilaalada xeebaha uu ku talaabsaday iyo taabagelinta tababarada oo lagu gol leeyahay in lagu kobciyo awoodda aqooneed iyo xirfadeed ee dhamaan ciidanka iyo shaqaalaha hay'adani ka hawlgasha adkeynta iyo kahortaga wax waliba oo weeqaya nabadgelyada xeebaheena tababarkani maanta aan soo gabagabeynayno waxa uu isku jiraa qaybo badan oo farsamo oo dhabti aan filayo in uu ku soo kordhiyo ilaalada xeebaha hawlkarnimo iyo shaqo wanaagsan oo loo bogo waxaan soo dhaweynayaa in tababarkani lagu qabtay dalka taas oo ka marag furaysa bisaylka aqooneed iyo xirfadeed iyo weliba madax banaanida muuqata ee qaabilaadda tababaro noocan ah oo tayadoodu sidan u sarreyso waxaan jecelahay in aan boogaadiyo aragtida taliyaha ilaalada xeebaha kolonel wacays cumar boqor oo mar waliba ahmiyadda koowaad siiya aqoon kordhinta xubnaha ilaalada xeebaha si loo helo mar waliba wiilal iyo gabdho leh karti baaxad leh oo ay kaga jawaabayaan hawsha qaranku way igmay waxaan jecelahay in aan hambalyo u soo jeediyo ciidamada ilaalada xeebaha iyo tababarayaasha intuba waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo in ay waxa ay barteen ay sida ugu wanaagsan uga midho dhaliyaan shaqada loo igmay munaasabadaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo shahaadooyin kala duwan la gudoonsiiyey ciidanka ilaalada xeebaha gaar ahaana kuwa soo dhammaystay tababarkaasi tababarkaasna waxa uu kala baxayay 26 askari oo ciidankaasi ah oo ka faa'iideystay qaybta CMA-ga loo yaqaano bilowga hawsha military amba howlaha ciidanka 13 askari oo ka faa'iideystay tababarka xagga wadida tababarka xagga wadida gawaarida hababida wadida doomaha ama huuriyaasha loogu talagalay dabaasha leeyihiin ciidankaasi ilaalada xeebaha 19 askari oo ka faa'iideystay tababarka jirdhiska ee kung fuga loo yaqaano ciyaaraha fudfudud iyo ka faa'iideysiga dhalinyaro kale oo tira ahaan gaadhayay 12 askari oo iyaguna ka faa'iideystay adeega dabaasha ama quusitaanka badda hoosteeda tababarkani ayaa waxa uu ka dhashay xawlaha kala duwan ee xoojinta aqoonta iyo heerka farsamo ay leeyihiin cutubyada ciidankaasi ilaalada xeebaha ee jamhuuriyadda Jabuuti taasoo qayb ka ah siyaasadda dardargelinta waxqabadka ciidanka ilaalada xeebaha oo hormuud u ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaana tababarkaasi ciidanka ka faa'iideystay ay munaasabadaasi ku soo bandhigan dowladuhu kala duwan iyagoo gabagabadiina la gudoonsiiyey biladaha ka turjumaya howlkarnimada iyo shaqo wanaagga ay ku soo dhameysteen tababarkaasi kaas oo ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan saraakiisha ciidanka qalabka ee Jabuuti oo ka mid ah jeneraal Cusmaan Nuur Subagle iyo madaxa amniga qaranka ee Jabuuti mudane Xasan Saciid Khayr
xaqiinta dawladda dalanta ee isboortiga oo la kaashatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Balbala ayaa waxa ay ku talaabsteen hawlada yaatir lagu sameeyay xarunta horumarka ee bulsho ee xaafada Sheikh Muusin xaruntaari horumarka bulsho ayaa waxa la dhisay sanadkii markii waa 2011kii balse waxa lagu la dhaqaajiyay hawlo kala duwan oo xaruntaasi lagu sameeyay dayactir sidii ay uga jawaabi lahayd ee baahida bulsho iyo sidoo kale xagga dhalinyarada ee xaafadaasi Sheikh Muusin waxaana halkaasii laga sameeyay hawlo nadaafadeed oo guud ahaan lagu talagalay in dib loogu cusboonaysiiyo qashinkana looga guro xaruntaasi horumarka bulsho oo iyadu muddo kooban gudaheed ee dadweynaha dhalinyarada xaafadaasi ay ka fuliyeen ay u geysteen dhibaatooyin xagga wasakhda ah oo iyada hadda la dhaqaajiyay sidii looga nadiifin lahaa wasakhdaasi kala duwan ee xaruntaasi dadweynaha xaafadahaasi ka agdhow ay u geysteen waxaana howlahaasi hormuud ka ahaa xogeeya dowladda ka dhalatay sportiga madani xasan maxamed kaamil qeyr ka mid ah dadweynaha deganna waxa ay yidhaahdeen jeenka xaafadana waa diyaar inay shaqeeyaan wasiirkaygina maanta uu nala joogaa garabkaygu joogaa hawsha waan ku wada jirnaa nadaafaddii baan dhamaynaynaa waxaan jecelnahay inaan iswada garab joogsano meel ka wada baxno waxaan horta salaamayaa horta halkan baliiqa u horeysa aan halkan ka bixinaya waa madaxweyneheena mudan ismaaciil cumar geele iyo marwadiisa sidasheedeenu maanta afar sano ayaa annaga naga huruday afar sano ku dhambay mugdi ahayd oo waxbaa tuunuba walaa wax alliya waa gubanimo wadaba aan ka hadnay hela hadday noqoto hadday miisiga noqoto waxaayo dhanba waan ka hadnay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahanay waana tabnayna faa'iidada ay leedahay sidasheedeenu maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inta naloo qabtay wasaaradda jenes sportkan oo maan naqayna mid ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxa deegaanka Balbala ee caasimadda Jabuuti warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in hawlahaasi ay yihiin mid iyagu geestooda wakiil ka ahaan xagga xubnaha baarlamaanka ee deegaankaasi Balbala ay ka qaban doonaan dayactirka iyo wacyigelinta dhalinyarada sidoo kale guddoomiyaha degmada Balbala oo isagoo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu xusay in hawlahaasi ay noqonayaan mid lagu joogteynayo horosocodka xaruntaasi horumarka bulsho haddaba daawadayaal waa kuwan ee la socda wanaagsan Sheikh Muuse meeshaasi waxa ka socda maanta ee olole xooga sidaad arkaysaan olole nadaafadeed iyo oo ku xigi doonto olole qaabilsan dib u dhiska xaruntani xaruntani oo ahayd run ahaantii xarun aad u qurux badan oo ka dhacaysa xaafado badan oo Sheikh Muuse hoos yimaada sida in dib boorka looga jafo oo loo hagaajo oo loo dayactiro si ma garanaysa ula jaanqaado xaruntani ula jaanqaado xarumaha kale ee magaalo madaxda sidaa daraadeed waxaan mahad aada u soo celinayaa u soo jeedinayaa wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo dhammaan dhalinyarta iyo maartay aabayaasha hooyooyinka mas-uuliyiinta xala xaafadahani ay xaruntani ku taal laga kooban ayaan mahad weyn u celinaynaa waxaan joognaa sidisidii Balbala sidisidii horeysay xaafad weynta Balbala taasoo maartay sidisidan ay xidhnayd muddo afar sano ah taa afartaa sano markii aan meesha imanay waxa ay kumiinka aan imanay waxaan isku daynay si sidisida loo furi lahaa ee dib loo qaban lahaa taasaan wasiirkii jenes sport uga tagnay oo wala hadalo bilownay sidaan xaafadda kaartaygii iyo dhalintii wixii meesha isku haystay aan dadkii dadka xaafadda wala gelayay dantoodii si ay u ilaalisadaan ayaan maartay kugu yeernay wala hadalo badan oo noo soo socday xaafadda iyo annaga kumiinka iyo jenes sportka waxa markii aan halkii wixii aan dhameynay wasiirkii baan kula noqonay baaka wasiirkii waxaan nidhi mas-uul minister maanta way noo dhan tahay dowladduna ha noo gaysho wixiina farahan ku haysan doonaa maanta waa jimcaan da hawsha ololihii bilownay nadaafaddii baan ka bilownay maanta wasiirka waa nala joogaa maartay maartay dhalintii xaafadda iyo hooyada xaafadda way joogtaa taa oon maartay aan leenahay maartay haddii ilaahay rahana wasiirku ku bilaabi doono dhismihii amba kayla filamoogaysa dhisida dib loo dhigi doono taasoo xaafaddan ay maanta ka go'an tahay inay wuxuu gacanta ku haystaan ay ilaalsadaan ay dareerada ka dhowdaan hadafkii madaxweynuhu uu dhigay dhalinta uu yidhi maartay waddanku dhalintiisa horumarinaysa iyo dhalintan maanta ka jawaabaysaa baan leenahay dawadayaal waxaan bartamaha ugu jiraa warkaygii habeenkani caawa iyadoo qodobo kale ayna soo socdaan iminka ahaan waxaan usoo leexanaynaa qaybtii wararka gaar ahaan kuwa dalka uun lagala qayb qaadanayay fatima saalax ayaa studiogala sugan fatima hadda wasaaradda shaqada iyo duwamaynta maamulka waxa ay soo xidhay tababar lagu talagalay xagga xirfadsiinta iyo shaqagelinta dhalinyaro fara badan oo reer jabuutiya tababarkaasi muxuu ku saabsanaa amuuraha looga hadlana maxay
tababar kaasi ayaa Nasir oo ku saabsan shaqo gelinta dhalinta reer Jabuuti iyo sidoo kale ku dhiirigelinta dhalintaasi in ay shirkad abuur la yimaadaan oo ay hindisaan soo dhabandhigaan mashaariic tiro badan si wax looga qabto munaasabadan hadaba gabagabada ah ayaa iyadu ka qabsantay macadka qaran ee maamulka dawladda waxana soo qaban qaabisay wakaaladda qaran ee shaqo gelinta ANFIP oo la kaashatay xarunta waxbarashada horumarineed ee EDC tababarkan gabagabada ah ayaa la xiriiray mashruuca shaqaaleysiinta dhalinta reer Jabuuti ee ku dhiirigelinteeda intaba in ay abuuraan shirkado oo ay maalgelisay hay'adda USAID waxaana gudoominayay munaasabadaasi gabagabada ah xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada qaabilsan dib u habaynta maamulka Cabdullaah Cali Maxamed oo ay u joogeen agaasimaha guud ee ANFIP Xuseen Ismaaciil Aadan mas'uuliyiinta xarunta EDC iyo wakiilada wakaaladda hirgelinta mashruucaasi ee BED oo xiriir la leh USAID waxana ka faa'iideystay guud ahaan 90 dhalinyaro ah oo iyagu la gudoonsiiyay shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay ka kasbeen muddo 3 toddobaad ah ee uu u socday tababarkaasi waxana halkaasii ka hadlay mid kamid ah mas'uuliyiintii tababarka aha u fidinayay oo soo ku xawaramay in tababarkani uu yahay mid ku saabsan in wax laga baro habka asaasiga ah ee ku howlgalayeen xagga shaqada iyo sidoo kale inay la yimaadaan hindisaha inay iskood u shaqeeyaan tababarkan oo socday muddo 3 maalmood dadabaad ah ayaa ujeedada ka dambeysay wari ay ahay sidii kor lagu qaad lahaa aqoonta xagga shaqada iyo sidoo kale u diyaarinta suuq shaqo dhalin firfircoon oo halka leh oo xirfad u leh kana jawaabaya baahida suuq shaqo ee taala waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada qaabilsan dib u habaynta maamulka mudane Cabdullaah Cali Maxamed waxa uu sheegay hortaba waxaan halkan mahadnaq ballaaran ugu soo jeedinayaa wari dhamaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi oo dhan 90 taasoo ah mid lagu soo afmeerayo tobar iyo waliba u diyaarinta dhalin iskugu jira wiilal iyo gabdho faa'iideystay tobarkan ku saabsanaa xoojinta waxqabadka iyo sidoo kale hindisaha shirkad abuurka tobarkan waxa uu qayb ka yahay mashruuca loogu jiro si dhalinta wax loogu qabto si uga baxaan camal la'aanta tababarkan ayaa ujeedadu ay tahay shaqo gelinta dhalinta iyo shirkad abuurka oo mar hore loo soo bandhigay dhalinta reer Jabuuti ee meel kasta ay joogaan waxaana xusid mudan in tababarkan ka faa'iideysan guud ahaan 90 dhalinyaro ah oo iyagu kasoo jeeda magaalada madaxda maasalid Fatma Salax sida wanaagsan ee wararkaasi ay nagu soo kormeertay daawadayaal waxaan ku sii soconaynaa wararka kale ee dalka dowladda guud ee ay ku bahoobeen dadka baahida gaarka leh ayaa waxa ay maanta ku soo qabanqaabiyeen kulan wacyigelin xaafadda Shanaad ee degmada Bulcaws ee caasimadda jamhuuriyadda Jabuuti kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta xaqooda dadka baahida gaarka leh iyadoo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu awlowiyad gaar siiyey dadkaasi xaquuqda gaarka leh in la gaarsiiyo horumar baaxad leh kulankaasi ayaa waxa gudoomiyey oo wacyigelintaasi ka qayb qaatay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dadka baahida gaarka leh iyo sidoo kale gudoomiyaha dalada ay ku bahoobeen ee dadka baahida gaarka leh ee jamhuuriyadda Jabuuti waxaana lagu soo qaaday xoojinta daryeelka xaquuqda ay leeyihiin dadkaasi baahida gaarka leh taasoo ah maanta mid waafaqsan buuri nidaamyada loogu talagalay horumarka ee dalka markaasuu yidhi shirkaduhu hadday buuxi waayaan kootaaga lacagta laga qaadayo iyaga ha lagu anfaco dadka oo anuma inaan lacag ka qaadaan doonayaa mise dadka inaan shaqaysiiyaan doonayaa in la kala garto weey donk anu waxaan aaminsanahay dadka baahida gaarka wax abartaas ay u shaqaystaan farsama ha noqoto waxbarasho ha noqoto laakiin ujeedadeedu maa sidee shirkadaha lacag uga qaadi lahayn oo ganaaxa annagu ma daba soconne in la shaqaysiiyo dadkan daba soconna laakiin aan waxaan dareensanaa suu ducaalo sheegayo dadka baahida gaarka leh qaarkood iyagaaba shaqada isku aaminsanayn oo ganaax u daba socday isagu see lacagna looga qaadi lahaa shirkadaha dee mursidu taama sidee loo shaqaysiin lahaaba annaku daba ordinaa dadka baahida mushidii shirkada lacag looga qaadi lahaa waxa waa Idris oo ah mas-uulka dadka baahida gaarka leh gaar ahaan ururka dadka aragu uu ka maqan yahay la taliyaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee arrimaha dadka baahida gaarka leh ee mudane Ducaale oo halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay in maanta la hawlgeliyay nidaamyo kala duwan iyo shuruuc dalka u yeela oo lagu daryeelayo dadka baahida gaarka leh waxaan hadda wadaa wadayaal Ducaale oo wacyigelintaas ka hadlay waxa uu maxaa yeelay gabdhaha baahida gaarka yacni culays badan baa haysta ee dhalinyarada ah dhalinyarada baahida gaarka gabdhaha sheegay shalay waan ka hadlay koo kale sida kale haddii loo eegana
amba yarow amba weelow amba carruurha haddaad baahi gaar leedahay mashkeedeeda wax waa muxmida waa arrimida amba weliya ku haysato amba yaraha ku haysato laakiin dhibaatada qofka qabaayey waa wax mida marka an waxaan inta badan aan jecelahay insha allahu tacaala aan yacni dadka aan ku boorinaynaa waxay tahay inay walaalkay idrisba war dadku qof kastoo bini aadam ilaahay abuuro waxbaad qabsan kartiin haddaanad inaku sare kicin oo odhan waxbaan qabsan karayaa inaan wax noqdoon doonayaa inaan dalkayga iyo dadkayga wax ku biiriyaan doonayaa inaan wax qabsadaan doonaya qofku inuu aamino waxa weeye dadka baahida gaar kale waxaanu anagu boorinaya waxa weye halka qodoras war inaan anagu is-iib geyno mataqaan in la is-iibino ma la siibiya weli ma maqashay is-iib waxa anii sheegaa boqolaal shaqo oo waxaa jirta inaku xataa qalabkii sahliyay shaqada inaku isticmaala ka shaqayn kartii baa jira soo ma iminka su-aal baa nii sheegaa gabadha ku fadhida yacnii fotor ulaga ee andikaabka kees ma qaban karto marxabo marka maxaa diiday inay toot tigtiin inay warshaqo nasiyo keeskan oo ku fiicana ilaa gabadhan aamin bay tahay soo moogi waxna ma xadda manacay madays soma xiriirka jabuuti ee ciyaarta tenis taabalka ama big bong ah ayaa waxa ay ku howlan yihiin isku diyaarinta ciyaaraha dalalka ku hareersan badweynta india ee loo yaqaano g s o e waxaana toddobaadadani xiriirka jabuuti ee ciyaarahaasi ay qabanqaabiyeen tartanada u dhexeynaya ciyaartooda oo loogu talagalay xoojinta aqoontooda iyo awoodda ee ciyaareed ee ciyaartaasi big bong ee ay leeyihiin kaasoo ka soconaya garoonka kubadda cagta ee guleed gaar ahaana hoolka loogu talagalay xiriirka jabuuti ee ciyaartaasi tenis taabalka waxaana dhalinyaradan ay ka mid noqonayaan dhalinyarada ka qayb qaadan doonta ciyaarahaasi big bong tartanka dalkeena ka bilaabmaya 20-ka bishani iyo cj s o e kaas oo la sugayo in guul hor leh ay kasoo hooyaan xiriirka jabuuti ee ciyaarta tenis taabalka oo uu guddoomiye ka yahay maxamuud cumar coomir ayaa hadda waxa ay bilaabeen barnaamijyadaasi loogu talagalay in kaalmo hore ay kasoo galaan tartankaasi waana kan mas-uulka xagga detnta ee u qaabilsan ciyaaraha ciyaalka waan kaxaynay waxaan geynay shiin shiin laba bilood bay soo fadhiyeen labadii bilood ee shiin soo fadhiyeen ay kasoo laameen iminka waxaan octoobarka halkan baa kasii wadnay iyadoo datii shiinaha u dhigmayn sidii si lamida maoyar sameynay waxaa jirtay hedmar dhaweydna waxaan tagnay carta cartana waxaa jiray waxaan kusoo sameynay stage blocke stage blockega wasaaraddu ay maaliyadda bixisay markaan ka imana cartay xagaa fasaxii hore iskoolka la baxayaheed fasaxa maantana waxaan ku tali jirnaa inaan ciyaalkii subax kasta iyo galab kastaba inaan tobabarka aan ku wadno aan isu diyaarino maadaama waxba nooga hadhin ee ciyaarihii nooga hadhin la xisho shaqaalaha cashuuraadka ee magaalada xarun goboleedka cali sabiix ayaa waxaa gacanta ay ku dhigeen jaad qarsoodi usoo gaadhay magaaladaasi cali sabiix ee xarun goboleedka jaadkaasi ayaa waxa uu ahaa mid kasoo gudbay xuduudda dalkeenu uu la wadaago dalkaasi etoobiya isagoo si qarsoodia loogu soo waday caasimada shaqaalaha cashuuraadka oo kaashanaya ciidamada bias ee qalabka sida gobolkaasi cali sabiix ayaa jaadkaasi markii ay gacanta ay ku dhigeen waxay qabasiiyeen dab qodobkaas baa daawadayaal wararka maanta dalka ugu dambeeyey ama aan kusoo gebagabeynayna warkeena xagga dalka waxaan u leexanaynaa iminka ahaana wararka caalamka iyo kuwii ugu dooroonaa ee soo gaadhay qaybta wararka ee tiviga qaran ee jamhuuriyadda jabuuti wariye maxamuud cusmaan bulxaan baa hadda agtada jooga oo wararkaasi inooga faallon doona bulxaan dalka suuriyaanu ka horena waayo warbaahinta fara badan ee caalamka maanta waxay ka hadlaysaan arrimaha kala duwan ee ka tagan dalkaasi suuriya deegaanka xumis waxaa la sheegayaa in gantaalo ee lagu riday ee qabateen amba gacanta ay ku dhigeen ciidamada dalkaasi suuriya dhinaca kalena waxaa lasoo baxaya inay meel wanaagsan ay marayaan amba hadda lagu howlan yahay baadhitaanadii ka soconaya deegaanka lagu magacaabo duma oo xarun u ah gobolka quuta oo bari ka ah magaalada dabisha wararka ugu dooroon ee dalkaasi suuriya adiga oo soo koobaya maxaa ay kaleyihin nasro waa sida aad tagtay waxaa la isku diyaarinayaa baadhitaan lagu sameeyo hubka kimikada ee lagu adeegsaday magaalada duma wakaaladda rasmiga ee suuriya ayaa xaqiijisay in gataaladii lagu duqeeyey maalintan soo dhaafnay isniintii wadankaasi magaalada duma ee wadankaasi suuriya gantaaladaasi lagu burburiyey cirka waxaana burburiyey waaxda difaaca ee cirka ee dalkaasi suuriya warkan ayaa kusoo dheegmay saddex maalmood un kadib weerarkii dalalka reer galbeedku
كبرت المامسنيين ذلك سوريا لحرتا وركوبك كيميكدا وحال فور باريتان كوادر أرنتاس اللغوسو جيو أورك ممنوع دهوك كيميكدا وباريتان كوسمين دونا مقالة دوما ولا شيء ماشي اللغو أدكسدي هوك كيميكدا وحنا أي بريتو ولا سيرس ميو بلعب دونان باريتان هذا كوادر إلا أدكسدي هوك كاسك كيميكدا ينكل نصرهم ما تسرد قطب خلابات هذه أنا قصوى اللي حنوب وحلو صور رمي يا إن هذا الجلوب بلنسي هاي كلن سكوجي مريان يعني تلك عصير برايك استوى كل مدخل قارات أفريقيا الله جه هذا يوم أنا ما هلا دجال لك أرجع سد قارات أفريقيا يسد لو قلك عشان لها حكومة تلك عصير برايك هذا مورك عصير بحاجة صخرة نصر واسد أتذكر كلن كان مهم كيا وحود حين دون أسكرت ودمت قارات أفريقيا يدولدها مريكا أسكرت أن أي وح أيهين kuwa lagu xoojinayo dadaalka u dhaxeeya ururka midowga ururka wadamada qaarada Afrika shirkaas ayaa waxa uu ka soo daa Abuja caasimadda waddankaasi Nigeria shirkan ayaa waxa looga hadlayaa oo u dhaxeeya Afrika iyo waliba Mareykanka xoojinta la dagaalanka argagixisada shirkan ayaa waxa lagu xoojinayaa iskaashiga dalalka qaarada Afrika waxaana uu ka furmay caasimadda Abuja dalka Nigeria si loo mideeyo militaryga dalalka qaarada Afrika si ay uga jawaabaan weerarada dhanka argagixisada sida lagu sheegay war qoraal ka soo baxay ciidamada Mareykanka ayaa waxa kulankaas u joogay wakiil ka socday ciidamada dalalka Angola, Cameroon, Masar, Rwanda iyo dalal kale oo wadamada qaarada Afrika waxaana diirada lagu saaray la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab kooxda Al-Qaacida ee ka dagaalanta waqooyiga waddanka Afrika iyo waliba kooxaha kale ee ka jira qaarada tan Afrika ee argagixisada Mareykanka ayaa waxa uu doonayaa inuu xoojiyo doorkiisa ku aadan iskaashiga militaryga uu leeyahay qaarada Afrika si meesha looga saaro kooxaha argagixisada ee habsaamiyay qaarada tan Afrika nasharo ee waxaana sidoo kale dowlad jooga iyadoo bisha dhamaadkeega lagu soo warramayo in madaxweynaha dalkaasi ee Nigeria Muhammadu Buhari uu la kulmi doono madaxweynaha Donald Trump ka dalkaasi Mareykanka ee qodobka ugu dambeeya xagga sportiga ayuu noqon ee koobka adduunka ee 2026 ayaa dowladda Maroko waxay ku hawlan tahay sidii ay ugu guuleysan lahayd martigelintiisa ee dowladda Koonfur Afrika ayaa waxay shaacisay in ay daba joogto oo ay taageersan tahay dalkaasi Maroko sidii ay u heli lahayd koobkaasi adduunka hadda wararkaas bulxaan oo maxaa ka soo kordhay oo kale Nasra waa sidaa tirtoorka jaamacadda Carabta ayaa soo dhaweeyay go'aankan dowladdaasi ay doonayso in ay isugu sharaxdo koobka adduunka inay martigeliso boqortooyada Maroko sidoo kale wadamada bariga Afrika ayaa iyagu sidoo kale soo dhaweeyay oo taageeray musharaxnimada Maroko inay martigeliso ciyaaraha koobka adduunka sanadka 2026 go'aankan ayaa waxa ku dhawaaqay madaxweynaha xirirka ciyaaraha ee Afrikada Bari ee loo soo gaabiyay Safa Dani Jordan waxa uu yiri Koonfur Afrika ayaa sidoo kale waxay daba joogtaa boqortooyada Maroko ay taabacsan tahay Koonfur Afrika ee ciyaarahaasi waxay martigelisay sanadkii 2019 aynu soo dhaafnay waxaana uu sheegay in Maroko ay hadda diyaar u tahay inay martigeliso koobkaasi waxaana uu sheegay in ay daba joogan Maroko inay martigeliso koobkaasi sanadka 2026 Maroko hadii ay hesho martigelinta koobkaasi waxay noqon doontaa waddankii labaad ee Afrika ee martigeliya waxaana Maroko hadda ku sugan oo gaaray si ay u soo indhayaan kooxaha ka socda xiriirka kubadda cagta caalamka ee FIFA si ay u soo qiimeeyaan inay Maroko martigelin karayso ciyaarahaasi koobka adduunka iyo in kala nasiro ee waa suurtagal inay martigeliso waayo waxay leedahay garabo ballaaran oo sanadkii aan soo dhaafnay ay ku qabatay koobkii ee adduunka ee da'yarta gaar ahaan in dar ee 18 jirka carruurta ee dalyarada ka yar ee bulshaan aad dad umaysan tahay sida wanaagsan wararkaasi caalamka ay noo soo koobtay ee daawadayaal qodobkaasi dalka Maroko iyo koobka adduunka inay martigeliyaan isku diyaarintooda ayaa waxa uu yahay mid aan ku soo gabagabeynayno ee warkeena habeenkan caawa inta ku kulmi doono warkan war lamida waxaan mahadnaq ku soo jeedin farsamayaqaaninta TV-ga qaranka Djibouti qaybta tabinta tooska saxafiyinta ka qayb gashay diyaarinta warka habeenkan caawa inta aan warkan war lamida isku kulmi doono daawadayaal saasiina badgaliyo